بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وعن وناغسان صاحبي يا ملك سواد جوجتان يو سيول بو نوم قليسان حد كو سو دباتان برامجكا بندنكا تدباتكا ايه سوماليدا خضبادان ادن كو سو غدبن دون حدي وربا قدر تدباتكا نو حقيب كان نوقنيا كلمو كلا دوبان او رئيس الوزراء جمهوريه الصوماليا او اودي سلا ديماي او كودو ودنكا سوتو اماراتكا عربتا هيادو غرغار او قاركود فديغودو ياهي صوماليا يو كلا كلميا هلكاسي مسؤولينتودا او كلا هادلي ارماها بارها hakalad maqli doontaan barnaamijkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibeyal hadii uu rabo qadaro doorashooyinka gobolada waqooyi iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka oo ka soconaya guud ahaan dalka waan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena inta aan ku gudbi jirno waxa kalad maqli doontaan taliska qaybta 22aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeedna waxay ka warameen howlgallo kala duwan oo ay saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen deegaan hoostaga maamulada Hirshabeelle iyo Jubaland howlgalladaasi waxyaabaha ay ku soo qabteen ayaan eegi doonaa saaxiibeyal dhinaca kale waxaan eegi doonaa waan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Axmed Oobe oo Kismaayo todobaadkan ku qaabilay safiirka dawladda Ingiriiska ee Soomaaliya waxaan soo gudbin doonaa saaxiibeyal waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dawlad goboleedkaas Jubaland oo arrinka ka hadlaya qodobadan kale waxa qayb ka noqonaya taliska gobolada bariga Soomaaliland oo isagana amarro ka soo saaray dilalka ciidamada dhexdooda ah sheegayna in la fulin doono hadii la arko askari dil kale u geysanaya askari kale in iyagana labadooda la isla duugi doono oo aanan cidna dhaga aqbali doonin qof la daayo qodobadaas iyo kuwa kale aan kugu haynaa saaxiibeyal oo aan idin qarinayo ay ku soo dhawaada barnaamijkeena intaas ka faahfaahsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la ismaqal wanaagsan saaxiibeyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soconaya guud ahaan ba maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Brandeb kuraasta gobolada waqooyi inta aanan gelin saaxiibeyaal dawlad goboleedyada kala duwan ee dalka sida Jubaland Puntland iyo sidoo kale Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed weli waxa ka soconaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya doorashadan ayaa ah mid ay gabi ahaantoodba maamulada ku soo gabagabeyn doonaan ama lagu wadaa inay ku soo gabagabeeyaan bishan aan ku gudi jirno 25-keeda kadib kulankii golaha wada tashiga qaranka Muqdisho ugu soo gabagabowbay taasi oo ay kaga hadleen in doorashooyinka dalka xilliga la soo afmeeriyo la go'aamiyo gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo ay kaarsan tahay halka aqalka sarena kol hore la gabagabeeyay gobolada waqooyi waxaa lagu dooranayaa teendada afisiyooni ee magaalada Muqdisho iyadoona doorashadii ilaa iyo maalmahan la qabanayay ay ku soo bixeen xildhibaano qaarkood kuraas hore uga fadhiyay halka kuwa kalena kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda ay ku soo bixeen waxaa iyadana sidaasi oo kale jireen kuraas qaar oo waliba kuwa hore loo qabtay ka yar ay ka harsan yihiin kuwa gobolada waqooyi inta aanan la soo gabagabeyn maamul goboleedyada dalkana lagu wado inay marka ugu horeysa iyagu soo gabagabeeyaan maadaama kuraasta harsan ay yihiin kuwa aad u yar waxaa halka ka hadlay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho goobjoogna ka ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal gaar ahaan afayeenka ka horsey afayeenka intaanan siinin waxaan eegi doonaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Soomaaliland oo isagu sheegay in doorashooyinka si wanaagsan ay u soo qabteen kuraastii hore kuwa dhimanna isla sidaasi oo kale u rajeynayo in si nabad ah ay ugu dhamaadaan waxaa sidaasi oo kale uu sheegay inay sii wadi doonaan doorashadu inta laga soo afmeeriyo guud ahaanba kuwa ka harsan kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland dhinaca kalena waxaa ka hadlaya gudoomiyaha guddiga heer federaal ama afayeenka guddiga heer federaal oo isagana goobjoog ka ahaa doorashooyin isxigxigay oo ka dhacay teendada afisiyooni ee magaalada Muqdisho maan saaka doorasho fiican baa inoo qabsantay saaka waxaan galay 4 kursi doorashadu sida caadiga ahayd usbuucan waa inoo sii socon doontaa haddii ilaahay rajeynino doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsameen saaka sidii jadwalku yahayna insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wiiga soo socda labada wiiga soo socda kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono wax dhibi ma jiraan wax caqabad hadda ma jiraan wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybta xadla ka qaatay haddii ciidamada yihiin haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta leh inaan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg deg ah oo dhaqsaa inta ka horreysa 25 February-na insha allahu tacaala qorshuhu sidoo ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaah
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد دورشوين كهير فدرال ما توحو قوبشو كي هي هولكا جنرال كاهي مقالة مقدشو أفر كرسي أو كم إذا كراستا باشا عيسى أي هل كان لغو قبطي سيقروح بدنا ويودع دي الحمد لله رب العالمين دورشدي دلكو سيادي عدو قروح بدن أي أسعتها تردر حوق لنا رنتي ويكسعتها maalinta barito wala ah waxaan soo xiri doonaa 100 kursi hadii Ilaahay raado jadwalkiina lagu tala galay waxaan nooga hadhay dhowr iyo labatan maalmood waxaan ku dadaaleynaa 157 ka kursi hadhayna inaan ku soo gabagabeyno waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle gudigeeyga halkaan noo jooga oo markii ugu horeysay bilaabay sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyay deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabmaysa magaalada Baraawe waxaan ku boorineynaa dhamaan dowlad goboleedyada iyo gudiyadeeda doorashada dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqso leh u soo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanayo hadii la hayraado aad iyo aad baan u salaamaynaa bahdi media bi idnillaahi ta'aala waxaan ku dadaaleynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu tala galay sida imika u socoto jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa dardargelin iyo xawaare sare ay doorashadu ku socotaa waxaan ku boorineynaa qoondada haweenka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii 3 kursi leh hal kursi ay haweenka u xiraan mas'uuliyadana waxa qaaday oo mas'uuliyada leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada ee gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u sareysana marinaya inta kalena waxaan ku boorineynaa in qoondada uu ilaaliyaan haweenka xaqooda hadii la ilaado kuraasta gobolada Waqooyi iyo sidoo kale doorashooyinka guud ahaanba dowlad goboleedada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir aan intaas kaga harno Imaaraadka Carabta ayaan markan toos u aadi doonaay waxa halkaas tagay oo gaaray todobaadkan ra'iisul wasaaraha boodiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo waxay halkaas u tageen casuumaad ay ka heleen ra'iisul wasaaraha wadankaasi isu tagay Imaaraadka Carabta oo ay kaga wada hadli doonaan kulamo kala duwan oo dhowr ah oo ay la qaateen masuuliyiinta wadankaasi arrimo la xiriira labada wadan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya Roble wafdiga uu hoggaaminayo waxa qayb ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya amniga gudaha iyo sidoo kale kuwa kale oo iyagana markaas goliis wasiirada qaar ka mid ah iyo xafiiskiisa waa kuwa ka tirsan ay la socdaan markii uu halkaas tagay durbadiiba waxa kulamo ayuu bilaabay oo waxa uu la qaatay ra'iisul wasaaraha wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta iyo dhaxal sugaha ee wadankaasi oo uu kala hadlay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka oo mugdi ku jiray tan iyo 2018 xilligaas oo Imaaraadka lacago gaar iyo 10 milyan loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wixii xilligaas ka dambeeyay dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan oo arrimaha dibadda ah lama yeelan lamana lahayn wadanka isu taga Imaaraadka Carabta hase yeeshee Roble oo gargaar Imaaraadku soo gaarsiiyay Soomaaliya ka hadlayay waxa uu tilmaamay ama ba ka raali geliyay lacagihii loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxana uu tilmaamay in lacagahaasi ay u yeelan ayna qaadan karaan xilliga ay doonaan arintaasi ayaa keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu soo saaro warqad oo uu bangiga dhexe ee Soomaaliya uu kaga digayo bixinta lacago aysan ka wareen dawladda lagana bixiyo qasnada si dib loogu celiyo wadamo uu ku tilmaamay madaxweynuhu in iyagu si kasaha ay u soo geliyeen garoonka lana doonayo in lagu caqaladeeyo amaanka guud ee dalka isla markaana siyaasadda Soomaaliya lagu qaso hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo arintaasi ka duuleysa ayaa lacagahaasi qabatay Abril 2018 waxaana lagu wareejiyay isla markaana lagu shubay bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaa Roble uu halkaasi aan badalkaas markii uu jeeday kadib casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha wadankaas isagoo waliba arrimo dhowr ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo Imaaraadka kala hadlay madax kala duwan oo uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxdii uu la kulmay mas'uuliyiinta hay'adda bisha cas oo ka mid ah hay'adaha saldhigoodu yahay wadankaas isla markaana fadhina ku leh gudaha Soomaaliya waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladaha dalka gaar ahaan arrimaha abaaraha maadaama bisha cas ay qayb ka tahay hay'adaha gargaarka bixiya ee Soomaaliyana ka caabiya arrimo dhowr ah waxa uu kala hadlay madaxdii halkaas uu kula kulmay in ay Soomaaliya u baahan tahay gargaar degdeg ah oo Imaaraadka Carabta ay qayb ka noqon karaan dadka gargaarkaasi bixinaya gaar ahaan hay'adda bisha cas oo ka mid ah hay'adaha garabka siiya Soomaaliya
waxa kulanka inta lagu guda jiray ka hadlay xogeyo ku xigeenka guud ee hay'adda bisha cas waxana uu tilmaamay in Soomaaliya iyo sidoo kale Isootaga Imaaraadka Carabta uu ka dhaxeeyay xiriir wanaagsan ayna yihiin laba wadan oo walaalo ah muslimiin ah waxana sidaas oo kale uu tilmaamay isla markaana uu kaga mahadceliyay Roble in dadaal uu ku bixiyay sidii labada wadan la isu soo dhaweyn lahaa siyaasadda xilligan qallafsan ee ka jirtana tan iyo 2018kiina dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee labada dowladood arrimaha ciidanka ayaa qayb ka ahaa in Imaaraadku ciidan tababar u sameeyay jiray gudaha Soomaaliya uu ku tababari jiray qaarkoodna loo qaadi jiray waddankaasi isla sidaas oo kale arrimaha amniga ayay ahayd xilliga muuxyabaha la isaga kaashanayay oo wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya ay si weyn isaga kaashanayeen inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ay Imaaraadku ku tilmaamtay in iyagu ay yihiin dadka qaar ee falalka amni darro kaga shaqeynaya gudaha Soomaaliya waxaa dhinaca kale ka hadli doona kulankaas ay madaxda hay'adda bisha cas la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya engineer Cabdullaahi Abuukar waxaana uu ka sheekeeyay waxyaabihii ay ka wada hadleen rooblaha aboodiisa la dhimay iyo mas-uuliyiinta hay'adda bisha cas ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay'adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo laga jawaabayo dalabkii wasaaraha iyo shacabka Soomaaliyeed loo gurmado hay'adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen iyadoo aad looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta waxaan ku heshiinay in ay gargaar degdeg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horreysa oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ee ra'iisul wasaaraha u dhisay iyo hay'adaha ay qusayso iyo waxaan kale ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sidii looga hortagi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar degdeg ah intaas aan kaga nimaadno Roble iyo arrimaha kulamada ah ee uu la qaadanayo madaxda waddankaasi soo haddii aan eegno taliska qaybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Shabeelle maalmihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay sheegeen in ay kula wareegayeen deegaano horey gacantooda uga maqnaa howlgallada yar dhinaca kale waxaa socday kuwo kale oo lagu xaqiijinayay amniga waxaana ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland gobolka Gedo ayaa ka mid ahaa meelaha howlgallada ay ka dhaceen waxa ay garab ka helayeen ciidamada qaybta 27aad ciidamada kale ee ururka 52aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garbahaare iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo casadaasi oo kale jiray in xaafadihii howlgalladu ay ka sameeyeen ay ku soo qoobteen dad ay kaga shakiyeen inay ka shaqeynayaan falalka amni darro ee mararka qaar ka dhacay Shabeelle iyo sidoo kale Jubbaland oo ka mid ah labada maamul ee deriska dhinaca kale marka loo fiiriyo howlgalladu waxa ay dhinaca kale ahaayeen kuwa intooda badan lagu xaqiijinayay amniga guud ee goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan waxaa jira iyadana howlgallo kala duwan oo ciidamada qaybta 27aad ay ka sameeyeen deegaano hoos ee degmooyinka Balcad, Jowhar iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan magaaladiisa Beledweyne waxaa howlgalladu markay soo ilaadeen kadib warbaahinta la hadlay taliska qaybta 27aad General Ahmed waa Ahmed Maxamed Cali Sow Tareedisho oo warbaahinta kaga sheekeeyay howlgalladan iyo ujeedadii ugu weyneyd ee ay u sameeyeen waxaan ula hadlaynaa meediyaha wax kala ma ahan ee qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtay howlgallo welina way ku jirtaa wayna ku jiri jirtay howlgalladaas hadda waxaa ugu dambeeyey kii oon maanta lagu galay dhankaas macanku iraahdaa dhanka Hiiraan laguna qabtay deegaano ka mid ah macanku iraahdaa degmada Beledweyne sida macanku iraahdaa deegaanka Baardheere iyo tuulooyin kale hoos yimaado shaqadaas oo ahay shaqo ay aad loo qabtay oo guutada shanaad qaybta 27aad iyo ururka 52aad ciidamo ka mid ah ay qabteen howshaasna waxay u dhacday si wanaagsan operationaduna ma ahan kuwa macanku iraahda hadda soo bilowday waa kuwa hore u socday haddana socod doona insha allah khasaare la gaarsiiyaa jiro khasaare weynaa gaaray waxaa laga dilay rag badan waxaana laga gubay gaadiid sidoo kale waxaa laga soo qabtay rag kale oo gacanta ciidamada qaybta 27aad ku jiro sida guutada saddexaad iyo guutada afraad meeshaas waxaa ku gaaray khasaare aysan ka soo kaba karin sidoo kale waxaa howlgallada wax ka uga jiray
معاوسلي نمال ليرادو أو معانكو رادا أنجو معانكو رادا هول ونكسن لقبت غيبت ولا تنات شغفي عنا قبتي سيدك هو بلعت ك هذا الجلي معانكو رادا هو شك قبتي ديجان داس معانكو رادا سيدك كله وحاجرة معاوسلي كلو ديجان إذا نمشي ليرادو فرلباح وكترسن ديجان ك قبل كهيران كترسن ديجان آد يا آد والنبضون وعدو كان لجسف قرية وأينما كاس كشقيان يجو كعشان يجو تدشنات هوش هسي هولب بدن واي سيدو كلاذن كبول برتي شقيين بدن على قبطي يدنا معانكو يرادا مع وسلي دو شقب بدن كقبطين يجو كعشان هيا ورور هذا دجن هالكاس سيدو كلاوع كلو جري عيد ما كلو مع وسلي وقرن لماذا وش شقيو سيدو معانكو يرادا جلقس يو كله شقب بدن يجو قبطي يكو دجن حاجة علي وهول بدن قبطي أو إلا يدجن نكود دو مساج على الجدود قاعدة كل جاي عدو أنا كساري هؤلاء شخص ما هن هؤلاء هذا عصب ومده رؤوسه بلا بطي وين سعندون تا إن شاء الله ما المهم وحوك السعودية هؤلاء قلدهم من كاسية شغال هذا لحه ديجان هذا بلعد يمحن كورا هذا إلا ديجان كله أوه سيمادي يدنا مجال هذا جوهر هؤلاء قلدهم وين سعندون إن شاء الله وأنا لودي دونا يدو عدو ومحن كورا هذا إيش كده يايو إنه قابب بدن ومحن كورا هذا نبضوني وسكوت دايو إنه يجي مادو أود وكو قبصدي أود وكو جوجا ماله لكن وحو ربا إنه إسكا يجي مادو مالها إسكا فير فيريو أصغو ششان وصعدو نوكا إسكا وروريغا يو معان كورا شعب كالباتة دو كوهاي إن لغا داح قبطو وروريغو دل جوجيو قايبتو طيلاتنا نو حيو ديارتن تاي إنه مروال ببربريسو مالها عادو قسود دو وإنه سعون دونا هوشان دوي لأيراد هوشاسي هولب بضان واي sidoo kale dhanka boola burte shaqooyin badan laga qabtay iyadana macanku yiraahdo macawisleedu shaqo badan ay ka qabteen iyagoo kaashanaya ururada degan halkaas sidoo kale waxa kale jira ciidamo kale macawisleeya oo qaranimada u shaqeeyo sida macanku yiraahdo jalalaqsi oo kale shaqo badan iyaga qabtay iyo kuwa degan Haaji Cali oo hawl badan qabtay oo ilaa iyo deegaano ku dhadhow masaaj Cali guduud gacanta ku dhigay cadawgana ka saaray hawshaas ma aha hawl hadda cusub waa mid hore u soo bilaabatay wayna socon doontaa insha Allah al shabaabna waa mar hore uba weeqmayba waqtigiisu waa dhamaaday garowe Puntland markan hadii aynu eegnana waxa halkaas ka dhacay oo maalmihii ugu dambeeyay cabashooyin kala duwan ay ka soo yeerayeen dadka ka ganacsata gaaska dabka lagu shido iyo raashinka lagu kariyo macnaheeda lagu karsado waxa ay sheegeen in haanta ay kor u dhaaftay ilaa $100 wax ka badan waxa sidaas oo kale si jiray cabashooyinkaas ay ka soo jawaabtay dowlad goboleedkaasi Puntland gaar ahaan masuuliyiinta ay qusayso waxa kulan ku qabteen gudaha magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland waxa kaga hadleen arrimo dhowr ah oo qusaya gaaskaasi iyo sidii qiimo dhimis loogu sameyn lahaa ugu dambeyn haanta ugu qaalisan ayaa la gedi karaa sida markaasi war saxaafadeed ku soo baxay lagu sheegay $39 halka markii hore ay ahayd $100 iyo wax ka badan war saxaafadeedkan iyo waxyaabihi kale ay kaga hadleen oo masuuliyiinta kulanka ku yeeshay waxa uu u qornaa sida tan si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cuntada cunto karinta dawladda iyo ganacsatada gaasku waxay dood dheer iyo falanqeyn kadib isla qaateen waxaa la isla qiray in 3 bilood ee u dambeysay qiimaha gaaska haanta 20 kg ahaa $43 guud ahaan deegaanada Puntland meelaha qaar cabasho laga muujiyay inuu intaas ka sareeyo qodobka labaad waxaa la isla qiray inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dana gaar ah laga leeyahay isla markaana lagu sumcad dilayo ganacsatada iyo dowladnimada Puntland qodobka saddexaad waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dib u eegis lagu sameeyay dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota kow haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39 haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25 haanta 12 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12 haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12.5 afar guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbeddelada qiimaha gaaska cunto karinta qodobka shanaad waxaa la isla qaatay in shirkadaha iibisa in ka badan qiimaha la isla jaangooyay laga qaadi doono talaabo sharciga waafaqsan waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland in aysan wax ka iibsan karin shirkadii sheegta wax ka badan
qiimayaasha la isla jaangooyay isla markaana u soo gudbiyaan hay'adaha dawladda ay qusayso. Dawladda UK waxa ay ka mid tahay dawladaha caabiya Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada dalka oo xilligan meelo fara badan oo ka mid ah ay ka jireen ama ay ku dhufteen abaaro xooggan oo dadka qaarkii saameyno badan oo aanan wanaagsanayn ku yeeshay. Safiirka dawladda UK ee u fadhiisa Soomaaliya ayaa booqatay gudaha maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dawlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxa ay madaxda dawlad goboleedkaas kala hadashay arrimo dhowr ah oo quseeya sidii dawladda Ingiriiska ay gargaar u gaarsiin lahayd deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo xilligan ay ku dhufteen abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dadka qaybihiisa kala duwan. Xoolihii ayaa qaarkood ka idlaaday, halka kuwa kalena nafsadooda ay iyagu nolol uga soo raadiyeen magaalooyinka waaweyn ee Kismaayo, Garbahari iyo kuwa kale oo dhowr ah oo hoosaga labada gobol ee Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo ay inta badan gacanta ku hayaan dawlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa sidaas oo kale kulanka markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta uga sheekeeyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dawlad goboleedka Jubbaland oo sheegay in dawladda UK ay ballanqaaday in gargaar ay gaarsiin doonaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay abaaraha ku dhuftay deegaanada dhowrka ah ee gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol maxaa la dhahay iyo badbaado bini-aadannimo, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 2/2022 waxaa magaalada madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, madam Kate Foster, iyo wafdi ay hoggaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini-aadanimada oo qaabilsan dawladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dawladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaalla iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dawladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen xog aad u baahsan ee qoto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballanqaadeen insha allahu inay dadaali doonaan inta dawladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doonta u tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballanqaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy ee olola badan sidii dadka loo caawin lahaa. Iyadoo laga duulay dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmahan ugu soo socda aan sugaynaa waafud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha sidii dadka loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna. Waana hadda way ambabixeen wafdigii, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qabihii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Intaanan soo gabagabin barnaamijkeenna, waxaan eegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Taliska gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxa ay iyagu amar ka soo saareen dilal ka dhacay ciidamada dhexdooda oo isku geysanayeen kuwa ku sugan gobollada bariga ee Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda ee gobollada bariga Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu tilmaamay in dhibaatada maalmihii ugu dambeysay soo kordhaysay ay ahayd caqabad kale oo ciidamada dhexdooda soo wajahaysay. Sheekh waxa uu ballan qaaday islamarkaana uu amar ku bixiyey in aan askariga laga yeeli doonin inuu dil geysto kadibna la sii fasaxo. Waxa uu tilmaamay in askarigii askari kale dila labadooda laysla duugi doono oo aanan askariga kale la fasixi doonin. Arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu kala hadlay ciidamada xilli uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday gudaha gobollada bariga ee Somaliland. Markaad eegto amaad xukunto amaad dhex gasho, laakiin baryahan dambe waxaa jiray dhacdooyin badan oo ciidanka ka dhex dhacay. Waxaa ogaataan annagu waxaanu qaabilsanahay sharciga, aanu qaabilsanahay sharcigu. Qofka askariga waxaa dhacday magaalada waqtiyada ka mid ah ayaa nin korneyl wuxuu dilay nin korneyl ah. Shantii galoonimaa la isla aasay geelaha markaa maxkamadda haystay
شنتی گرمیم. ایال اسلامی. این میگه وحنا برس کردنی. این قفل سرکال که سرکال که دیلا اما اسکریگ اسکریگ دیلا. این الله آسین ایلا الله عصر برس کردنی. تا سلام حیمان عیسی. مرت حکومت ورقه و ایجادن. مرحوينها تليا عينك قرك تليا عينك بوليسك اما دمان ان ما دون مركي غادو وحيمان دونتا ان لا اي ساعاد اي قادن دونتو حقوقو سومالدو waxay ku maamahda kal baqnay leedahay kal xisooto male hadii dulku bato bato batana waxayman doona fashil ba imanaya saataas u dhicin waxaanu gaaminay mid waraaqo ka qoray in qofka marka uu dhacdo kali qofku saacad u leeyahay waa dhimanaya لكن أما أسكري أسكري دله إن أنا مساعدي سدافين وأنا لعاسين إلى كي كل لعاسو أيانو برس أسكريني مدحوينات مريت السمالا يتشن كان لجسوا يا قانكا أودي برس أسكالو بهي هدي أنا سوشر عكرينينا وحين نقول سالي متقاعدته سالي مدلا أنا وقاعدين أيا أنت لجوش ترتشنا وحن دي كرة تلمية إذا كنا بهرف دي وحي كلاي دقي سنة يبا لما إذا مرة إن يكد حدران أو أي توبر كذا يو تشبين كذا لو بتره هاب كل لوجا وعي قليلها إذا ما بمك يلح بروت شوجا أنا مش بروت شوجا إني توبر لك ريو أي الله بهاي هاي نيك السركال كاماس كذا والله بركرام كذا يا وحوي يا وحي حب على كتورة وحي ونكسب على فرا marka lagu celceliyo lagu celceliyo waxa iman doonta inuu qofki fahmo gurigu ka sheekeynaya xafiisku ka sheekeynaya xeradu ka sheekeynaya qabiidan bay ayaan isla soo gaarnay saaxiibyal gudahan intaas ayaa jecel inaan ku hakiyo barnaamijkii bandhigga Soomaalida oo qodob qaar laga yaabo aan idin kugu soo gudbiyeen aan ka gaarin intaas ayaan jecel waqtiga barnaamijka ayaa idin laaday inta aan ku kulmi doono barnaamijkankiisa xagana waxaan idin kaga tagayaa aniga guuxa iyo farsamada iyo kaamirada oo mahdaarkay ah nabad kaliyo waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya